mid kamida sirdoonkii ugu waaweynaa ee jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiyay wadanka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Abdirahmaan Ducaale Beyle oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay wadanka Soomaaliya dalkiisa hooyona si weyn u taageeri jiray. Waxa jira talaabooyin uu kaga duwan yahay dhammaan madaxda Soomaaliland ka soo jeeda ee wadanka Soomaaliya xilalka ka haysay. maxay tahay sumcadda u taala ee uu ugu soo guryo noqday maanta magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland? warbixinteennan ayaynu ku faallayn doonaa wasiirkii hore ee maaliyadda ah oo in muddo kadib magaalada Hargeysa iska soo dhiibay. inkasta oo uu weli saaran yahay bartiisa Facebook-ga calankii buluugga ahaa ee uu muddada u soo shaqaynayay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa sii jira dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee u shaqo tagtay magaalada Muqdisho calaamada uu kaga duwan yahay. waana nin waddankiisa wax ku soo celiyay oo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa uu ku leeyahay ganacsi ballaaran. Mustar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ku dhashay Arabsiiyo miyigeeda oo Hargeysa duleedkeeda ah, waxbarashadana waxa uu ka gaaray heerka ugu sarreeya ee PhD-da. waxa uu muddo dheer ka soo shaqeeyey Bangiga Horumarinta Afrika. siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo biiray 2013-kii. madaxweynaha hadda talada hayaha oo waqtigaasi ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda. sida oo kale madaxweynihii dhowaan uu talada laga ceyriyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu u soo noqday wasiirka maaliyadda oo uu muddo dheer ahaa. intaasina Soomaaliland ayuu hoosta kala shaqaynayay oo weli lagama maqal hadal Soomaaliland ku xun amase ka soo horjeeda. waana mas-uulka wejiga ugu weynaya masabkii ugu ballaarnaa ka dhigtay dadkiisa ah iyo dalkiisa oo uu maanta dib ugu soo guryo noqday. inkasta oo siyaasiyiinta Soomaaliya joogta ee Soomaaliland ka soo jeedaaba ay iminka isbeddel weyn sameeyeen, hase yeeshee qodobka uu kaga hormaray dhiggiisa ay isku waddanka joogeen ayaa ah inaan mar dhaba laga maqlin Soomaaliland wax ku qadafa. madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheegay inaan siyaasi dambe oo Soomaaliya ka soo guryo noqday albaabka laga furay, ayuu ka soo codsaday in la cafiyo Mustar Beyle, madaxweynuhuna markii uu arkay dadaalkiisa iyo sida oo kale sooyaalkiisa siyaasadeed waxa uu go'aansaday inuu cafis madaxweyne u fidiyo. taasina waxay keentay in maanta lagu soo dhaweeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.